dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad qalin jabin ah u qabtay in ka badan 300 arday oo bartay luqadda ingiliishka ee dugsigaasi bixiyo waxana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi oo ahayd Miss Year Sara loo soo agaasimay ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka Sanaag mas'uuliyiinta jaamacadaha gobolka macallimiin waalidiin arday iyo marti sharaf kale oo tira badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceergaabo Xamse Xaaji Cabayd oo ka sheekeyay taariikhda dugsigaasi halka fadhida waxa weeye waa dafcadii koowaad ee ka baxaysa breakfastka lama huraan college een breakfastka waxa laga aasaasay magaalada taariikhdu markay ahayd bishii 9aad 2016 ayaa la aasaasay runtii waxaan ku aasaasnay arday tiradoodu aad u yar tahay ardayda tiradoodu waxay ahayd 4 arday bay ahayd maantana waxa u yeeshay mudnaan inay ka qalinjibiyaan arday tiradoodu gaadhayso 34 arday ayaa ka qalinjibinaya ardayda ka qalinjibinaysa runtii waxay dadaalka ku keeneen ay kaga duwan yihiin ardayda kale ee magaalada joogta samirka waayo waxay u soo sameeyeen muddo 2 sano ah inay qaataan maanta shahaado diploma qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay dugsiga lama huraan college ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay ka barteen my sister hamde and my first question is what's that peace my dear brother peace is the source of comfort education freedom unity and the success of the people okay my sister ruqiya can you give us some information about peace war First, this is Sanaag region. Sanaag region is the largest region in Somaliland. Sanaag region has a different attractive places. Sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xubnaha isugu jira macallimiin, waalidiin iyo mas'uuliyiinta jaamacadaha qaarkood iyo waliba marti sharaf kale. Aqoonta ay ka muuqato halka ka qiraynaa inay yihiin ardayda gobolka ardayda ugu horeysa inay yihiin aad iyo aad baan hambal yahay balyo baan leenahay ardayda ka qalin jabinaysa waray waan u hambal yahay ardayda qalin jabisay ee halkan ka qalin qoratay xafladan qiimaha iyo quruxda badan loo qabtay aad baan ku hambal yahay dadaalka aad sameeyeen sanadka ama 2 sano ama 6 sano oo inta dhiganayseen ba waxaan hambal yahay oo aan hambalyo soo jeedinayaa ardayda ka qalin jabisay Mahuraan College een waxaan qirayaa Mahuraan College iyo Xamse Xaaji Cabayd inay dadaal aad u weyn sameeyeen akhriyaan inta waqtiga haysataan ma aha in Facebook iyo waxyaalahan kale waqtiga idin ka luminaya waqtiga idin kaga lumo wax badan akhriya insha Allah ee xarunta lama huraan college ee waxbarashada tan yahay waa waxa weeyaan hormoodka dhalinyarada firfircoon ee gobolka ku soo kordhay ee intay wax soo barteen ku soo celiyo gabagabadii munaasabadan qalin jabinta aydna waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdiraxmaan marka xaflad caynkan oo kale la qabto ujeedadu waxa weeye ardaygu wuxuu leeyahay ila bal maxaad igula talin lahaydeen bal talo maxaad siin lahaydeen weeye waa qof soo dadaalay horta ardayga soo qalin jabiyey waa qof samray waa qof taargid iyo higsi lahaa dabeetana fishin buu lahaa iyo mishin dabeetana waa gaadhay waxaan balayeynaynaa halka aad soo gaadheen iyo luuqadda qiimaha badan ee aad ku hadlayseen sida wanaagsan ee fluensiga ee aad ugu hadlayseen aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa gunaanadkii munaasabadana waxaa maamulka lama huraan college ay ardaydii kaalmaha hore gashay guddoonsiiyeen qadar lacaga halka ay ardayduna macallimiinta iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadooda shahaado sharaf ku maamuuseen Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo